marka hore ilaahay waa mahadle marka xigtana labaatankii bishii labaad 2021 goore saacadu ahayd 18:49 PM waxaa jirtay dhacdo ka dhacday saldhigga booliiska maxamuud haybe taasoo dhex martay ciidanka booliiska saldhigga iyo gabadh la yiraahdo oda garays iyo hooyadeed iyadoo social media ama baraha bulshada si xaqiiqada ka fog loogu buunbuuliyey ayaamahan ayna soo dhaafnay haddaba waxaanu bulshada u iftiiminaynaa xaqiiqada dhabta ah sida ay wax u dhaceen iyo sidii loo dhameeyey 2021 abaaro 18:49 gabadh la yiraahdo hooda garays iyo hooyadeed Suleyxa Cabdulaahi gaari suusuka ah oo ay wateen ayaa si xoog ah ku soo galay saldhigga booliiska maxamuud haybe goor gabadh ku dhacay kala joogsan waayey askarigii waardiya ka ahaa oo qori ku hayay wasiibuleeg askarigii xabad kumu ridin markii ay istaagtay kadib askarigii wuxuu ku yidhi dib u qaad gaadhiga oo baarka ka dhig iyadoo ka dhagaadeegtay inay gaadhigii dhigto baarkinkii uu askarigu u cayimay kadibna goobtii kaga degtay baawurkii xaggii saldhiggana u dhaqaaqday askarigii ayaa soo qabtay shalmada kula yidhi gaadhiga gal oo dib u qaad kadibna askarigii ayay dhirbaaxo u dadajisay askarigii ay dhirbaaxday isagoon farsaarin ayaa waxaa la hadashay gabadh askariyad ah oo waardiyaha ka mid ahayd iyadiina way la dagaalantay dhaawacna way gaarsiisay faldibiyeedkaasi siduu dhacay oo kooban waa sidan number one si maqiiqan ayay waardiyihii saldhigga u soo gashay iyadoo gaadhiga wadata number two dib markii u qaad lagu yidhi way diiday gaadhigiina way ka degtay xaggii saldhiggana way u dhaqaaqday number three askarigii waardiya ahaa ee gaarka dib u qaad ku yidhina way dhirbaaxday number four askariyadii ka qabo istriina way la dagaalantay wayna dhaawacday halkaa markay marayso hooyadee dagaalka ayay ka qayb qaadatay askarigii kalena waa la dhaawacay intii ay dagaalkan ku jireen ayay xagtimaha soo gaareen hooda garays sababtaas ayaana keentay in la xiro xariga kadib waxaa ciidanka booliiska u yimid odayaasheedii oo uu ka mid yahay aqalkeedii waxay ka garaabeen salkii khaladka ahaa ee ciidanka booliiska lagula kacay haalgelinna way ka bixiyeen wixii meesha ka dhacay waxaanay codsadeen in loo sii daayo eedaysanayaasha waxaanay ballan qaadeen in aanay wax dambe oo khaldaad ah ku samayn doonin ciidanka booliiska taasoo ku cad nootaayada sharciga ah ee xalkan aan idinka tusayo iyagoo oo miyirkooda iyo maankoodaba qaba ayay hooyada iyo hooyeedba saxeen oo tayada sariga ah oo ah oo lagu sii daayay iyo odayadoodii iyo cadunkoodii iyo waxgaradkoodiiba waxaa nasiib darro ah in ceebeyn iyo sumcadilis loo geliyo baraha bulshada ciidanka booliiska iyadoo aan ciidanka booliiska waxba laga weydiinin ilaa hadda oo xafiiskii uu taliska ciidanka booliiska sameeyey cabashada xitaa ma ayna imanin oo aan la iman xitaa ilaa iminka halkaas waxaa ka cad in ujeedada laga leeyahay ay tahay in ciidanka booliiska iyo bulshada olaad la ysku geliyo cid kastaaba dabada ha ka riixaysay haddaba laga bilaabo maanta cidna ka yeeli mayno aflagaado ceebayn kutubasho sharci iyo kala dilista booliiska iyo bulshada ay dadka qaar caadaysteen shaqala ka dhigteen waxaanan isla taagi doonaa sharciga iyo cadaaladda haddii ilaahay yiraahdo
أرنتان هو لكريس يهو إلنا كرسوك هي عدالة أيانا هرقين دونا هدي لها إلهو